amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta xariga ka jaray lambarka gaaban ee Otooto kaas oo loo isticmaali doono ka hortaga lacagaha baad ee qaataan Al-Shabaab. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyaan wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ugu horeen waxa munaasabadani dahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda amniga barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay in looga hortago qawaarijta ku hoolan in ay aruuriyaan hantida ama cashuur ama sako qofka sidoo yaqaan ay ka qaadaan ummada Soomaaliyeed si ay ugu dhiirigeliyaan ama ay wax ugu qabtaan kuna abaabulaan dambiyada ay ka galaan ummadani barnaamijkani waa barnaamijka afar qayb buu kala baxaa qaybta ugu horeysa waxa way qaybta hotline-ka oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay hoggaaminayaan shaqadeedan ay qabanayaan oo ku saabsan ururinta xogta inay aruuriyaan xogtaasna ay la wadaagaan hay'adaha ay qusayso oo cadaaladda la marsiiyo qofkii lagu qabto oo dambigaasi falalkaas lagu arko qaybta labaad waxa way waa communicationka ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda amniga wasaaradda warfaafinta iyo taliska ciidanka booliska oo la rabo in lagu soo gudbiyo ama laga wacyigeliyo ummadda sidii loogu sheegi lahaa dhibaatada ay leedahay lacagaha la aruurinayo iyo qawaarijta sida ay wax u shaqeynayaan taana waxay keenaysaa in ay saddexdoodu ay sameeyaan barnaamijyo yaryar ama clips yar oo ay si wadajir u sameeyaan kadibna loo gudbiyo wasaaradda warfaafinta oo ah qaybta saddexaad oo u qaabilsan dowladda danqaran ama dowladda Soomaalida inay u gudbiso clipskaas iyo wixii tafaasiil ah shacabka la wadaagaan ayagoo adeegsanaya TV-ga website-yada Twitter-ka Facebook all social media adeegsanayo in ay arintan noogu gudbiyaan qaybta kale oo afraad waxa weeye FRC oo ayaduna ah qayb muhiim ah oo ka tirsan barnaamijkan oo ayada la rabo in la wadaago report-ka inta qaybood buu ka kooban yahay barnaamijkan waxay naga caawinaya dowladda Mareykanka ah oo u soo xil saaratay company qolooyin nala shaqeynayo barnaamijkani waa sanad iyo bar intuu soconayo kadibna waxaan jecelnahay inay dowladda Soomaaliya la wareegi doonto ay halkaa ka sii wadi doonto barnaamijka halkaas ayuu ku daahfuran yahay maantana waxaan halkan u farnaa in qaybta koowaad oo ee daahfurka iyo dib u eegista ama dib u furidda nambarkii 88 oo hore u shaqeynayay in mar kale aan uu sheegno in nambarkii uu qabanayo shaqo ka duwan shaqadii uu qaban jiray shaqo ku saaida oo ah inuu la soo xogta ku aruuriyaan ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ama financialka arrintaas ayaan maanta halkan u fadhinaa warbixintiisu intaas baan ku soo gabagabeynayaa intaasi kadib mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadani lagu taafuray lambarka gaaban ee Otooto kaas oo lagu hortigi doono lacagaha baad ee qaataan Al-Shabaab ayaa ka hadlay goobta iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ka soo qayb galkiina anaana cusaday inaan hormaro ayadoo howlo kale oo sidoo kale muxuu ahaa hadda isu weeyaan waxaan idin leeyahay hambalyo waa wax muuqda mudane wasiir horumarka joogtada ah ee wasaaradda iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sameynayaan haddana maanta meelo badan baan soo aragnay mid aanuna waa tiyo lagu sii kabay waxaan idin rajaynayaa in aad horumarkaas iyo guushaas aad ku wadaan hoggaankiina wanaagsan iyo waxqabadka ummadda aad u haysaan waxaana muxuu ahaa xusi doonta waxaad haysaan iyo waxaad qabanaysaan iyo sidaad u sameyseen isbeddelka muddada yar ee aad meeshan joogtaan taariikhda ummaduna waa wada markhaati waana mahadsan soo kordhinta adeega ciidanka booliska oo shacabka u hayay aan ku soo kordhinay ama ku soo shaqo gelinay waa shaqo gelin baan dhihi karnaa wuxuu ahaa retire wuxuugaa uu yar daalay daalkii baan soo duugnay waan ka soo saarnay godka ku jiray lambarkii ciidanka booliska oo caanka ku ahaa adeega dadweynaha gurmadka degdega ee Otooto lambarkaas waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed dad fara badan oo macnihiisa fahansan oo wuxuu ka shaqeyn jiray iyo shaqadii lagu qaban jirayba yaqaana ayaa jira
كشيغين رنتي كنا قرن بوركان هاوشاني وحي سيقود وحتروين اطهاي قرن كصوماليات اديق اوسينا يو ددوينها صوماليات ايو سهلست اللو سهلية ضدك صوماليات انا يكفى ايديستان اديق الدولة نمدا سيقار ورنتي معنوين اللي هي سيدا هالكا سيما قودو كفى فاهيي قرشها دولة الصوماليات أي كل دجال لما يسوق خوارجته طبعاً هوشاس أو وزارة الأمن وأي هجان كتهاي وزير كيدين أو جوجو هذا الله مدن أو كده دانو أننا هديا نهاي وزارة دور فافنتا وحنا قصي رنتي آدي آد وفرح سن نهاي فرنت جوين سيد الله سعطان قيبيه أو ككوبنا دجال كخوارجته مدحوينه محوها إعلامية حكومتنا أي فلين أي فرن كمذا سد حدي آج أو آه آج مرن هبابنتا يلا دجالن كا محوها أي قيب وين كتهاي وحكلو قيب وين كتهاي آج اللبات أو آها لدجالن كا مالجلنتا أما جوجنتا حولها بعد آه خوارجتو أي سد حارنتا آه وقاعدنا يندت كصومالية مركرنتي واتلابو وين أو هري أسعتي oo haddana la xoojiyay oo qayb dadka Soomaaliyeed dabcan qalbigooda meel weyn uga taala oo ah telefoonkan ama nambarkan gaaban oo dadka Soomaaliyeed ay aad u yaqaaneen inuu maanta hawlgalahay wax weyn ayay tahay wuxuu dabcan ku biiraya hawshii soo socotay muddadii la soo dhaafay 2 sano iyo bilihii ugu dambeeyay oo runtii horumar weyn laga sameeyay saddexda aagba وأدوكتين لبسنا وقدم بنتين واحد صاحر مناسبة ده وسير كأمني كحكومة ده فترة على قاع الصومالية وسير فرتاج ورشة مدن مالين دب ونولين مدن أو أن ده فرينو تاريخ دي بوليس الصومالية أولها قريب كم ده أو مغنيد مدو أديات أدر أو الأورنجري أوتو أوتو لمبرك أوتو أوتو waxa ka taariiqeeyay wasiirka qoyska iyo arrimaha binaadnimada general bashir gobe waxa ka taariiqeeyay wasiir al-adala waxa ka taariiqeeyay taliye sulub taariikhda ay leedahay waa taariikh aad iyo aad u fog oo muujinayso in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu horkacayay taliyahooda oo uu garab taagan yahay taliye ku xigeenadooda iyo hoggaanadooda inay dib u soo nooleeyeen taariikhii booliska Soomaaliyeed ay lahaayeen taasna aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa dad tiin taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo laamihiisa kala duwan hoggaanadiisa iyo talisadiisa iyo ku xigeenada dhamaan aad baan kaga mahadcelinayaa soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dhaha plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dhaha plus